أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا السلام أخياري أصحابتي دولة لها تشانل كا رقاق أدحشده سوره هذا ومقال عصب مالين عصب إلهي أيام مهر له مركلة هودا نوكل مين نسامح إن أنسين ولانو وليبا أنقاذنو أكسجين كان لعقل أنت الحمد لله رب العالمين شكري وجمع مالين جمعة جمعة ونكس ولا ليال جمعة مبارك لما أمت صوماليد ملك استي عالم كسوين إلهي حق رجينا عفمات إمر دير إبادة صوباني عمل ونكسن سيدو كلا إنت لمت إنو إلهي إن حريستو إنت حنوساني سن إنو إلهي عفمات صريح وسيو إنت عفمات كيستان عقلي يوغف إدي سن لهايين لما أنت إلهي حنو وضسيو عمل الدنيا والآخرة إنا سيو ونكسن أن أقودنو سوو دو هذا ولا ليال مقال كمان تان إذن لو ذاكي دونو إن ولا لي أولا نول جروبتان أيا إلا سوو ذاكي أقوله نعيمو مقال كان ماركتك سو هذا مارك إن شاء الله إنت إيجا آدن وإلهي إيجا كرسيو yaa raba inaan uga hadlo waa hooyo Soomaaliyeed waxay ku nooshahay sida la ila wadaagay in Austria wadanka Austria in waa isla Yurubtan in su'aal ayay u soo bandhigtay maaragtay Soomaaliyo idil qof kasto Soomaali ah ay tir maaragtay rag iyo dumar in maaragtay su'aashayda la iga soo jawaabo codsigaas ayaan wataa sidoo kale qaasatan ay tiri aabayaasha madama marka rag iyo dumar ay tiri in dadkii Soomaaliyeed ay u soo bandhigtay waliba baraha bulshada ku jiraan aan kamid ahay een walaalihii soo arkay ee ila soo wadaagay maaragtay balan ayaan ka qaaday inaan ka soo hadli doono soo wada dhawaan marka dhamaantii jazaakumullaahu khayran hadii channelkayga maalinta kugu horeeyay aragtid uu yahay nagu soo biir noo imow safar dheer ayaan anaga ku soconaa hadii aad ka qayb qaadan kartid channelka subscribe saaro sahay kugu filanna soo qaado qof walba sahaydiisa ayuu wataa jeebkaada soo buuxso sidoo kale sabar badan in aad leedahay halkan runta iyo xaqa idna loogama xishoodo wax walbo wanaagsan waan ku soo gudbinaa wax walba xumaan dadka sameynayaan inaan hor istaagnoon qaladkooda aan nagoon maaragtay ka lixleexanin wujiga aan ka saarno ayaan halkan kusoo gudbinaa haddii aad qayb qaadan kartid fadaa ka fal amro soo dhawaaw walaalahay igu cusub channelkayga subscribe ka saaray aada idinka mahadcelinaa waa idin soo dhaweynaa waxaa idin leeyahay barasho wanaagsan magacaygu waa Naciima sidoo kale xidigaha channelka mar walba mahadcelintooda aanan ka daalaynin walaalayaal waa idiin ducayaa waqti walbo waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo aad iyo aad maaragtay weliba maanta waa maalin jimco si qaas ayaa idinku sii ducoonaa qof walba oo channelka dhaqaaq aad dhexashida ka tirsan waxaan ku leeyahay walaal meeshad ka oomanta ilaahay ha ka irsaaqo adiga garanay somaan irsaaqad meel alla meeshii aad maaragtay uga baahan tahay ilaahay ha kugu irsaaqo soo wada dhawaad dhammaantiin idinku isku duuban sheer garayo muqaalada aan soo geliyo like ta meel dheeraad gaarsiinaysa insha allah komitiyada soo qora ka qayb qaata barnaamijyada maaragtay aan soo gelinayo inuu kor u kaco aan si soo ducoono qof walba meesha uu joogo ilaahay ku amaana yeelo kooga hor intaanan aniga aanan maaragtay falanqaynta bilaabin ama habka aan uga jawaabayo sidii caadad ahayd waxaan dhageysan doonaa kooga hor aan daawanaynaa Nasriin maaragtay Nasriin la yiraahaa in ay maaragtay koow iyada aan daawano ay noo hadasho markaas kadibna aan isla falanqayna idinkana komitiyada aad uga qayb qaadatiin qof walba aragti gaar ahaaneed iyo wuxuu leeyahay aqoon gaar ahaaneed ku cabir komintiga sida markaas aragtay in aqoontaada iyo aqligaada iyo aragtidaada ay qaabilsan tahay arintan waa arin aad u baaxad weyn waa arin loo baahan yahay mar walba in laga hadlo waa arin loo baahan yahay in aragtay su'aalaha dadka ka dhex guuxayo jawaabo loo helo waayo aragtay in ilaahay ayaa fursadaan na siiyay anagoo kala wadan aragtay joogno hadda yurubaaba iyada isla joognaa kala qaarad anagoo joogno qof inuu su'aal soo dirsanayo su'aashii qof kastoo arkay uu ka soo jawaabay siduu arkay qofkii marka wuxuu sameynaa jawaabtaan aruurinaa jawaabtaan aruurinaa jawaabtaan qof walba hadii ma aragtay shan lix toddoba jawaab uu bixiyo waxay u tahay yani energy dadkii kaleento oo arrimahan oo kale ay ka dhex guuxayeen su'aasha hadda ay Nasriin dadka soo dhex dhigtay iyada kaligeed kama dhex guuxayso oo dad fara badan ayaa su'aashaas isweydiinayo jawaabna rabaan inay u helaan dal iyo dibad meel kasta ay ku nool yihiin iyada hadda khaasatan waxay kusoo koobaysay su'aasha dadka ma aragtay yurub ku nool dhibaatooyinka ay aragtay oy u jeedo ayay su'aasheeda ay ku cabirtay bal ila daawada marka koobaad su'aasha iyo sida ay tiri Nasriin maanta waxaa wataa su'aal su'aasha aan maanta wato waxaa weydiinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo garaad leh oo aqli leh oo wax garanayo waxna fahmayo rag iyo dumarba su'aasheeda ku socotaa
dadkan ala noolnahay ee gaalada ah ee diid ahaysan oo dhaqanka ahaysan oo inta badan qoysas fara badan ilmo badan wada nool sanado badan laga yaabo inay isqabin oo ilmo iska dhalay markay kala tagaan isfahmi waayaan oo mid kasta uu noloshiisa u raacdo aabaha isbuuc soo haysta ilmaha hooyada waxay soo haystaa isbuuc ilmaha dadka cadaanka inta badan ma aha dumarka soomaalida oo kale oo way shaqeeyaan haddii hooyada ay dhasho lix bardh cunug markuu jiro keetada ilmaha la geeyaa wadan shaqadeeda u noqotaa lix isbuucaas uu aabaha soo haysto subaxii uu la ka lahaa meesha ilmaha la geynayo geeyaa galabka markuu soo raba wuxuu shaqada kasoo baxayana ilmihiisa uu soo maraa gurigiisa u kaxaystaa cuntuu siiyaa waajibka aabanimo ka gutaa isbuucaas saas ugu dhammaataa hooyadana sidoo kale marka isbuuceeda la gaaro maxay tahay cunugeeda iskoolkii ama keetada waxay geysataa shaqadii aadaa markay sar ruuxisan way soo martaa hooyada cadaanka iyo aabaha cadaanka waxay ku midoobaan danta ilmahooda ayagoo isribin oo dan iyo hel iska lahayn oo mar hore kala dhammaaday oo qofkaas noloshiis u raacanayo haddana waxay ku midoobaan danta ilmahooda markay tahay ballan dhakhtar way iskugu imaadaan aabahaas wuu ka warhayaa cunugiisa ballamihiisa wuu ogyahay sababtoo ah sida ayada isbuuc u haysato waa sagan isbuuc u haystaa wuxuu ogyahay ballamaha iskoolada ee waalidiinta aabaas wuu ka warhayaa oo maalintaas wuu soo xaadiraa si wada jir ah in uga qayb galaan ballamaha waalidiinta hadday noqoto kiitadii iskooladii kindigaardanada sidoo kale hadday noqoto ballamaha dhakhtarada cunugaas aabahaas uu ka warhayaa cunugiisa oo maalinta ballanta ay leeyihiin way soo wada xaadiraan ama ha ahaato isbuucaas isbuucii aabaha uu hayay ama ha ahaato isbuucaas isbuucii hooyada ahaysay labadoodaba way soo wada xaadiraan markaa gidigaardanka aad tagto ama meelaha iskoolada aad tagto ama xiliyada ballamaha ilmaha aad tagto ama maalmaha waalidiinta aad tagno waxaan arkaa hooyi aaba cadaane wada nooleen oo waa hore kale guri kala daraystay haddana ku midoobay danta ilmahooda ma arkaysid laba qof oo soomaaliya ama qoys soomaali ah oo ku midaysan danta ilmahooda ayagoo kala tegin waay ma jirta laba qoys soomaali ah oo iskugu imaaday ballan muhiim ah oo cunugooda uu leeyahay oo aabihiin uu ka warhaayo uu soo xaadiray ma arkaysid ayagoo isfuray oo kala tegay waay waay su-aasheeda marka waxay tahay waay qoysaska soomaalida especially aabayaasheena soomaalida waayay u gudan laayihiin waay annagoo dad muslim ah dad muslim anagoo ah oo og inaa waxaa naar iyo janno ku muteysanayna mas-uuliyaddan aysan wax yar aysan ahayn waayo u fududaysteen waayo iskugu xireen waayo u gudan waayeen waajibkan ilmihiis uu saaran yahay dadkii gaalada ahaa oo bilaa yacni diinta ahaa oo diin haysanin aasaas u gudanayay waajibkoodii aabanimo waajibkii saxda ahaa oo la rabay dadka muslimiinta inay gudaan oo sida saxda la rabay inay u gudaan dadkii ajaanibka oo bilaa diinta ahay u gudanayo waay su-aashaasan raba maanta inaan idin weydiiyo qof kasta aqlan waxaan filaa inaad aawateen maarata su-aashaas ayay bulshada soo dhex dhigtay muuqaalka ugu dheeraa oo waxyaabo kaleento oo markaas arrinta ku saabsan inay dadka cadaanka inuucaas ay u dhaqmaayiin anaga maxaa noo diiday dadkeena islaamka iyo waxaasoo idil ayay ka hadlaysay oo maaragtay su-aasha haddii aan soo koobo idinkaba waa daawateene ma arkaysiday tiri maaragta laba qofood oo soomaali ah oo ayagoo kala tagay ku midaysan danta ilmahooda okay waxay tiri maaragtay waay ay tiri yacni ninka cadaanka ah bilaadiinta ah mas-uuliyadii markii ilmihiisii ay kala tagaan hooyadii ilmaha dhashay yacni uu u gutaa meesha aabaha soomaaliyeed maaragtay aanan marna laga helaynin inuu mas-uuliyaddaas gudanayo sidoo kalena laga yaaba xataa inuu gobolka uula degan yahay tiri oo markaasna uu ka warqabin ilmihii oo hadhow markii kulamada la isugu tagay tiri oo meel la iskugu yimaado iskuulladii maaragtay xanaanooyinkii meelaha caafimaad meel kasta cunugan shanigiisa iyo amuurihiisa iyo caafimaadkiisa iyo maaragtay hool kastoo ku saabsan looga hadlaayo hooyo kaliya ayaa jiidaysay tiri arrinkaasa waxay ugu noqday tiri inaan waqti walba isweydiiyo jawaabna inaan u helo aan raboodo marka insha allah inta iga aadano aqoon maaragtay yurubna waqti xoogaa ku noolahay waxna waan ku bartay kadibna alxamdulilah wax fara badan maaragtay ilmana waan ku dhalnay oo waan ku haysanaa ilaahay hanoo dee allah noo wada xifdiyo soo dhawaada marka guryaha soomaaliyeed waa inaan iswarsanaa horta guryo madax bannaan ma yihiin dadkan cadaanka ah islama saari karno combeer waa midda koowaad sababta aan laiskula saari karin combeer waxay tahay wiilka cadaanka ee markuu koro imacal xataa waddamada kale ha u dhasho soomaali dadka kale markii laisku combeer sameeyo waa dad madax bannaan wiilka markuu soo weynaado 18 gaaro 20 hooyadiisa waxay ogoshahay inuu ka madax bannaanaado
أبيس وحي أقول يا إنه كم مدح بنعنا له سيدو كلا جبرنا مركز سيدت تمسو سو جارتو طلباتنا أي جارتو جور جيدا يدنت هذا هو هذا دوي كم مدح بنعنا تهاي أبيه إنه كم مدح بنعنا تهاي لبا داس قفوت ولو سو كوري إنه مسؤولية جور جي أي سمستان أي معركة أي قاضان أي عملكو كل مهرت أو إسجور سدو كدي بقى وح دلنا يسا إن أي حرقيهين أو جور ودي كم مدح بنعنا ذان جوريا الصوماليات ما مدح بنعنا وحدا قايو معركتي إن ولالو وحدا قايو لبذا دينا لبذي والد ومعركتين كذا شيء أما لبذي والدو إن جبر هذا الشيء حتى لو مركي معركة اللي سجورسنا يعني دينا عسل سكو جورسدي مركي لا كلا تجا يعني ذكى أيجا ها إن أنا ويلو يكور قمن جوري ولا بذا دينا عبو نينكنا دينا عكررين يا جبر دينا عكررنت إن ما نقرأ معركتي إن دليل الصوماليات أو نينك أساس الدنجرة هو يدي سويد أرديسا وما أقوله إنه مدح بناناده أو جورجي سمارتي أو غني أو أقده. إن سيدو كله جبدي والد كذي ولا عليه ويدو أردين أصحابتي ومشي عن كمرنين وحاسو أنه وحكينا ين ماركي جورجال إسجورسنا يعني إن معرفت أو مدح بنانين ماركي جورجال دقنا يعني أو مدح بنانين ماركي لكلا تجاني أو مدح بنانين هذا ماركي لكلا تجاني كذبنا اللي إسو ترين عيو إيمان إسو إن كلا تجي كذب وحياة فربضن أو حا إمتى إن ناقتي أو كله ده كذي إني لصفتان وإسم فيرين إني تلو جبر جبر أميكر ترنت جورجان هدو بربوري بربور كان أمي جبر إني كدم بيس مرنا من الهايين جبر هذا وسحنته ويل كنا ويل كان أمو كدم بي والد كيسي ما قرصنا أو هي قرصين إنه ويل كود مر كهرباء وقصر مي ناقتان كان جريدة وما عرفتي إن وإحنا وحقب أن وحقب سنين إن هدي أصبر قدر حتى أن ده ميني والدي فربنا عرمة على السماء een gabadhii markii saas la yiraahdo een oo wiilki dadkiisii ay u arkaan markii hore wiilkoodi yaani dadnimadiisii inay naagtaan la degto waxba ma aragtay een manaafaad oo faa'iido la aysan ka soo socon awlka horeba waan si ogeen in waxna ka iimaaneynin adaa naagtaan laga kari waay oo walba qof xun ay ahayd la si gaaray qabiiladii dadkii ay ka soo jeeday ayaa noocaas ahaa hadhow iyadin dadkeedii maxay leeyihiin way isku arbinayeen gurigii adii ma aragt khilaaf u yimaado la kala tagi xataa مال إسكوسان نكون كرا، إلمهي مركز رشينة، دنتو دي الإسلام هو ذفير سان كرا، جورجي بنانك يا لقى هورنا أو حال هورنا، يدين إن جون لوليه، نايا شال ما كوك قبابة قلن إهد، ما أنت قلوا فر أيه ذهب نكون إيسا، لبنا كلا سنا ودلالة، منين أوين إيسا، إلمها ويكورين، أو نين عصحنا دخنوا أول بقها، إن دت كيسة قبيل كسر جذب، دت شقستوا وحق بصدوا ما إهد، وحاصرنا بالعوانع، ورسال إسوسي سعرة. iyadoo marka arintaas ay dhacayso ilma ma isla haysan kara la isla ma haysan karo waxa jirta dhanka diinka diinta ma arag diinta dhinaceed hadii aan milicsano ila waxa soo qaadana sidii nuxay tiri ee labada cadaanka ayagoo bila diin ah ayay dhinacaas ay ka dhisan yihiin oo danta ilmahooda ay isugu sabraan oo isugu yimaadiin ay wax wada qabsadaan okay dadkii diinta lahaa Soomaaliyeed markoodi hor gurgaan asliyan diin ma lagu dhisin labo diin ma lagu dhaqa ila dadkan cadaanka ah هذا سن دين لهن وحياب أي سلخ القرتن أو كنتركتي هو مركي هو هشيس هو أي وضع جلهم وين أكو كلا دم بيان وما عرفتي وضع تشي هذو نقضة نقول إنه مدح بناي هاي قولوا إنه جبده هو ذات سفر جشن كرين قولوا ويلك أبيس إنه سفر جشن كرين لا بد هذا وحي كل حد إنه تكي حلين لها أي أيهين هذه أي وحق بعضان إن لا صار حجلا نضد علمي السنة وما عرفتي كم مدح بنا لا بد قوس أو دولة ده إن أي معرض أرموه أي قط جايين هذه أي تها إن لكالمة ولا حقول لفهم سياسي ذي أرن وجود بلا هيان خلافات أي قط حدود ذا ما جرتوا أنا جمر كي جبر يقول كيسكود عن جبر أف ويا وعنتا هو ذا ذي وعدا أم ولا شيء ذي وعدا كدي بقى حالي راها أول بعد هذا سبريس ولا ما ده صبر هو يقول هذا الأخ ويل كي مر كيسكود عن لين عقل أنت وعلى قصة وش ذا عسجنا أرمها صورنا وحكينا ين إن ماشي معرض تي دين بمرك ورجوجا وصل كسل سنين دين جورج ماركو كسل سن يهاي إلهي أيا إلى علينا أصابته وعاشروهن بالمعروف إلهير وعاشروهن بالمعروف إن نينكي على الحضلة جورجان معركة كلنا ولو بالمعروف يضنا لما بهن معركة أديك معروف لقى مرة وبحالير ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف أنت أديك لجوجل يعني أنت أديك لهات أو إن لجوجل رقم وناك قفي هاي دمر هاي إن لجوجل رقم نينك لقى أمري هذه أنا أنت إن لم يده ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف أنت إن لم يدها هذه أنا لجاربة مالك استوى معروف يوناك معركتي لقول أقمه هذي علف كي أقول ما هذا إلا كلا تجو إلى هي وحبه بلن قاضي
إن معركت تدكاس وناجي إكلق مجرين وسن لمنين أوصي جرايو إن مركي لك على تغو وناجي دتك شلا يقصل كي دحيا لماشة وكبحه مركه رأيا ماشة دين تيشرع على الإسلام كبرجاس عن لقول قيني مركان ساس ليه ولا مجيد دتك دين الإسلام مهزتان معها قف كي دين الإسلام كأسو أمسنا رح يعني دين الإسلام كأمسنا أيا أقن كيسي أقلاقيات كيسي معركتي وحصلنا ماشي كمرينين إن تاسو معركت إن أي كم يتهاكل بسالهان مسؤولية ديو كل مسؤولية ده أيها هاي وحوق عن تقولي نيك وحوق عن تقولي ما كلا يري ولا هن مثل الذي عليهن بالمعروف أنت عدنك كل هذا إن لم تعديك بقول لي إلى أيه يصير راعي وللرجال عليهن درجة نيك درجة ليرات أيو إله يسي محل لوسي درجة داس ليرات كا قوام إنه يه وجرجان مسؤولية دي سي عنتا وجرتا قبر سومالي هذاي هوي سومالي هذاي رونت هتاع سوق شجنو دبدي وقود نورناه وأسك ورقبنا ونسأقن هاي جبر أقولن كذا إنه مسؤولية دي جرجان إلى هاي وأدمي كأنت وكوها يا مجرتا مجرت بنجي جارها هذا أصلاً وش قيستان قاركود معركة إن قاركود نهديش قينين حتى لعكت عروتة أيه كسر دعده إن جري دي أصحابه كأنت كل جرتو وحاجة أنت كل جرو معركة إن ولا هاد يا والدين تذا يدات كي معركة إهلا يا وحو هاي وإدل وحلقة يا بقولكان مال وكوني أبسطن منك قاركود وكذا على يورو وانك ورقبنا هذو صار قالوا مال وكوني أبسط إنه سنهلين وقولكان لحتى طب بس ده دمر هو يعني مال أي آذان أو أي يعني واحد كسر قصصنا لهن يعروتو ده مرك قاركود إنه قولكان بحال وهذه ويرة حتى قولكان ما بنحب نعلن كره نينك وقف ضد هاي إن معركتي بورسدي سبنان كلوري ولا يراه هذي بأمرت أنت أنا صافر قشت وعلى يا بعدين نعطي أي أوسي أراسي يو مال هاس وقت دم بيكو جاريسو إنه سنكهل اللي كرين وحلا يا بعدين يدي المه جو أمو مرك أضاق لجرب إنه يعني صحيح يسأل هذا أي إسكم ما مولنا يسوا نينك عدانك ينعت عدانك وهاي وذا أمسيهين قرالك يمارت كونتركتجي هشيسك أي جلن إن مسؤولية ده لبده قف عن أهين وصل شقق كل أهين تعسوا عكاني سامرك إن كمبير للسعر كريم تتكسو ماليات نين ينعجوا حين نقدان هي معركتة إدتك عدانك إن وحيو أقصى هاي نعكت سومالي نعكت معركة عدانك هدي وحير لي حتى أدمي هذا يكسو كردان وأمسكول كوكال لقصو عمل كال لقصو وح المه كسو عبسن هدو نينك سفر جرو جواب تام بحني سعيدسا وانكسو تشنينا وانكسو ذهد لينا واسكسو نقولينا هدي معركة إن نينك نساس أي معتو قالها هنقطو عروت هنقطو ريمود إسك عادي هنقطو سفر ده وده هنقطان أي وح يتلعب كستو أي أو أي ربان إني قاضان تد وده تشتو تد إسك وده ورقبو تد هل صحيح وده سميستوا قبل الصوماليات معركة مرق قاركيد وآمد جورجيد هو ده أيه جرت وعليه ده أيه جرت إنتي إن لا جورجان ومدح بناني وهي العيو مثلا لقى ما يعرف إن معركتي حسيلوني يدقناشو إن دبادة رول كلا بكتا ها فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وإلهي لبادة قفاد مركة إسقور سنة إن شاء الله إلهي وفنو أمري إني معركتي سيوان أكسن إسقو قور سنة معروف معركت هدي إيكا لتقاين معروف إيكو كالتقان قبل الصوماليات إنك صوماليات مكو كالتقان معروف كاس كما كالتقان وإستقالان بيرك إسكا أكسان هدي سن إسكا أنسار اللفتر كذا وحابي لعبته إن معركة ليست عويه إن ناقيه كالإيران إسكدعيه مال إسكسار معركة لابن كاذا إلا لها ما ذو يروب جوبتد ما ذو قدن هرمون لجوبتد يعني إن معركة وكل حد لكرا موني سانكو يالي كرا إنا إيادين معركة إسمها هديسو أضو واح بارتي أضو معركة إن العقه يستيدو شقي سنيسد ودخلي قاد إنتاسية سيدو نينكو ماريا الله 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 مالها داك سوقي بقلي كرين أدا أرواسكاس إيمان كرين أدا حفل داس أكا مقنطة مقدامة أوتاني كان مقرواس قدامني ما أقول جوكتا قرية ديا وحالات صا إني سنهن قري مسؤولية دي يدا إله هاي وفريه يوم عرق قفل كي أم فري لها أم حري لها إني سن يدا إهن أو إني إن كان إله جالن جكرس أو أي سكد إسكلي الله عربنا أو بنانكي قادن سا تسألوين تي ما عرقتي مدح بناناني ين قرية دربت إني كنا قطو وحالو أركا إني دبالت هاي حالو أركا إني سحرنت هاي وحال أركا إني نعست هاي نين ساسو كلا سيغر مدح بنان او غوري سدقناي انو نعسيها انو سحرن يها ان لا مدامي وخا سودنا ايمانا ددكي اسك فيرن لا مارك او وخا سودن دي لها انغا اسغورسني اد كستو او مارك غوغان سو فرغشتو وما سامحينا ان ان ماركتي او اوغولانا اني فرحنا لا سو غلان ما جرت فرحي على الغلا
gabadhii hadhow markaas anoo wax bartay anoo shaqaysanayo haddii aad wax baratay waxbarashada gurigaada inaad ku dumisid ma ah waa inaad gurigaada ku ilaashataa sababtoo ah naafta socialka oo gurigaada soo fargishanaysa mararka qaarkeed oo ilmaha iyo waxaas kaala hadlayso iyadoo ilmay leedahay guriay leedahay maaragtay gurigeedii ilmaheeda aqoontii wixii ay soo baratay iyo ku ilaashanaysaa mana haysata diin islaam iyo ilaahay ay u cararto oo markaas ay tiraa ilaahayow arrimahan iga kala cuslaaday ii kala fuday ma haysato laakiin waxyaabihii iyadii ininkeeda ay qorqorteen jadwalkaasay ku socotaa dariiqaas ay dejisteen ayay ku socotaa adi marka waxaad leedahay anigu waxaan bartay aniga maaragtay dhaqaalaan haystaa nin maxaa uga baahanay dhaqaale iyo nin inay horta isku mid aheen inay ogaadaan dumarka soomaaliyeed sidoo kale dhaqaale iyo waxbarashadaada iyo ninkane inay combeer isla saarneen nin nin wa naagtana ninka way u baahan tahay ninkana naagta ugu baahan yihin labadii isu baahneed ee ilaahay isu xalaaleeyey ayay awlaadan maaragtay ay ka dhasheen sidaas daraaddeed mas-uuliyadda uu ka yahay aabahan soomaaliyeed ilmahan muxuusan uga soo qeybgelaynin xanaanooyinka iyo iskuullada iyo arrimaha masiirka ilmihiisa markii laga hadlaya muxuusan u imaanaynin ayayna warsatay nasriine jawaabtaydu waxaan leeyahay markii hore hooyadan ma ogoleed markii lakala tagayay macruuf ma lagu kala tagay ma lagu kala tagay inaysan hadal samaynaynin intee in la-eg barahan bulshada aan maqalnaa hooyooyin aabayaashii ka been abuuranaya been abuurad markaan leeyahay waxaan ka wadaa kiiskii u dambeeyey hadda oo maxamed iskud oo kale markii aan soo qaadano meeqa maalinay war hor la ekeentay markii hore waxay tiri waa iqadin jiri markii labaad waxay tiri haddana maaragtay dahab soo xad u yiri waxay tiri haddana markii saddexaad in ilmihiiba ay tiraa asiga maba dhalin markii dambe aniga uurkiisaan lahaa dowladdii markii ay soo fargashatay inay tiri wuuna dili jiray aniga iyo macal maaragtay iyo cunuga hooyo iyadoo xanaaqsan kontrool lahayn aqoon lahayn dad system lahoo afkaas wixii kasoo baxaya inay run yihiin camal u qoranayo hooyo soomaaliyeedo xanaaqdo oral ahoo af kale ka hadlayso oo u malaynaynin waxaan ay ku hadlaysa in la qoraayo maaragtay iyada ma aqaldan mase wiilashiyaa qaldan sidoo kale naagaha soomaaliyeed waxyaaba fara badan ay caan ku yihiinaa jirto ninka markay isku dhacaan ani mush inaan naagaha aan taarget garaysanayo laakiin xaqiiqda jirta markii laga hadlo wallaahi xal buuxo oo wanaagsan oo maaragtay nooroon dal iyo dibad ayaa soo baxaya markii la isku dhaco dumarka soomaaliyeed waxay aad caan ugu yihiin in ay hadallo sameeyaan hadal sameyntaas ayaa waxay keenaysaa wax dunuub weyn ka ah waddanka markaas la joogo oo ninkaan la leeyahay ilmahan agtooda kama soo dhawaan kartid haddii xataa uu meel u dhow aad sheegaysaa guriga kasoo horjeeda uu degan yahay inuusan yacni kasoo agdhawaan karin maalintuu kasoo agdhawaanayeen in lagu ilaalinayo ay tahay nin soomaaliyeed oo sidaas la yiri oo mas-uuliyaddii ilmihiisa laga qaaday maa macna mas-uuliya yaaqi runta haddaan isu sheegno ninkan wali rijaali calayhinna darajuu ilaahay yiri rijaalkan qawaamadii mas-uuliyaddii guriga ayuu ilaahay gacanta u saaray okay haddii ilmihiisii go-aan uu ka qaadan karin haddii gurigii markii hore la dhaqmaayay xataa go-aamadoodii iyo waajibaadkii yacni mas-uuliyadda ma ah keliya in meel xafiis oo la tagaayo uu kasoo qayb galo inuu lacag la cuno keeno ma ah gurigan mas-uuliyaddiisii oo dhan gacanta ma ugu jirtaa aabaha mise uguma jirta haddaysan ugu jirin gurigaas uu burburaa markii la kala tagay kadibna labadaas qofood meelna iskuma sheegayin ilmaa sheegaya wallaahi shan wiiloo xafid qur'aan ahoo shan gabdhoodu xaafid qur'aan ahoo maaragtay indhihiisa uu ka jeclay hadday ahaayeen halkaas ayay maaragtay ay ku baabi'aysaa maxabadii iyo jaceylkii iyo rabitaankii iyo ilmahan in maaragtay aakhiro la weydiin doono iyo waxaasoo dhan ma xasuusanayo waayo uu xasuusanaynin waxaa hor yaalla oo ah mas-uuliyaddiiba haddii la iga qaaday yacni cid aad mas-uul ka aheen maxaa maaragtay hadhow lagaa weydiina wayna soo bixaysaa tusaale ahaan hadda shaqaalaa tahay shaqaa laguu diray ani le aan iska soo qaado shaqada markii qofka aan meesha aan ka shaqeyna aan isbedelayno yacni daawadoo kaleento waxay ku xiran tahay armaajooyinay ku xiran tahay labada qofoodoo isbedelayo meesha ka shaqeynayo furuhii meeshaas lagu furayay qofkan markuu baxaayo qofka kaluu furuhii uu dhiibaa inta aad ku jirtid sideedaa saacadood tobanka saacadood ee shaqada aad ku jirtid micnaheeda waxay tahay mas-uuliyadda meeshaan oo idil adaa maaragtay iska leh oo lagaa rabaa haddii ka waran markaan galo qofkii kale furihiisii intuu la baxo uu iska baxo ama uu yidhaaha waxaas ixaas ixaas qabo kadibna uu iska dhaqaaq waxay meesha daliil u noqonaysaa inaan aniga meeshii mas-uulaan ka aheen waxba keer iskama saaraayo marka wixii halaabo iyo wixii wanaagsanaado shaqihii shaq kuma lihi sababto mas-uul mii laakiin markii furihii qoorta aan gashto oon shaqadii ay ii bilaabato waqtigii aan galay
masuuliyadii meeshaa soo dhan anaa qaabilsan oo maaragta daawadaasi waxaasoo idil sidaas daraaddeed gurigaan dhismay iyo maaragtay ilmahan korayo mas-uuliyadooda ilaahay aabba ayuu gacanta u geliyey intii in la eg hoyooyinka soomaaliyeed ay ogolaadaan mas-uuliya meeshii mas-uuliyad ay imaato kelimadda mas-uulnimada waa inaan isla ogaana meeshii mas-uulnimo ay imaato daaca waa inay imaato aabbihii hadduu maanta mas-uuliyaddii uu qaado hooyadii daacaa laga rabaa ilaahay gurigaas ma duleynayo dandarana kama dhigaayo haddii calaf uu dhammaado ilan sidii guurka uu xalaal u yahay dalaaqdan xalaal u tahay ee la kala tago gurigaas dadkii maaragtay ilmihii meeshaas ka dhashay waxay noqonayiin ilmo labada dhinacba maxabo ku koro iyadoo hooyadood iyo aabahood aysan la nooleen marba ay dhinac ku nool yihiin dadkan caddaanka marka sababta ninkan in isbuucna uu soo haysanayo uu mas-uuliyaddii uga soo baxaayo waxay tiri weli ay raacisa nasriin iyadoo aabihii aan lagu dirqinaynin ilmihii oo aan sanka laga gelinaynin ayuu mas-uuliyaddiisii inuu guto yuu diyaar u yahay wuxuu diyaar ugu noqonaa gabadhii ay kala tageen waqtigii ay kala tagayeen mas-uuliyadda kama qaadin waxaa kaloo aysan sameynin gabadhaas caddaanka ah been ma sheegto oo maaragtay wixii dhacay siday u dhaceen inay isfahmi waayeen in maaragtay ay isla keeni waayeen ayaga nolosha oo ay kala tagayeen laakiin ilmihii inay wada dhaleen meeshii ay maaragtay hooshoodii ay ku wada gudanayeen waxay isku fahmayeen labada qofoodo isfahmi weysay inay ayaga yihiin oo hadhow kama samaynayso markii ay kala tagayeen been probaganda kale mana dhahayso ninkaan siduu ahaa caay iyo maaragtay wax ay rabto inay sumcadiisa ku disho yani dadka ay foolxumo u dhex geliso waxaasoo dhan gabadha caddaanka lama imaanayso waxaa kaloo meesha jiro gabadha caddaanka markii ay ninkan kala tagaan cid ay kala tashanayso ma jirto hooyadeedna kalama tashanayso waa go-aan iyada kasoo go-ay aabaheedna kalama tashanayso ninka sidoo kaleento awalna waxay ahaayeen dad madax banaana oo weliba koray ilan hooyooyinka soomaaliyeed kama koraan hooyadii gabadhashi maanta waxay taagan tahay gabadheeda ilmo waaye maaragtay ninkan asaa nacas ninkan asaa waxba qabsanaynin meesha hooyadii wiilka dhashina ay taagan tahay waryaa awalka hore nin qurux badana ahayd sidaa naagtan u guursata maxay tahay shaatigaada qaanjeerta kama dhammaato maxay tahay garkan kugu baxaayo maxay tahay maba ogo wiilkeeda inuu weynaaday oo aabba uu yahay oo maaragtay mas-uuliyad ay saaranta meesha hooyada gabadh dhashina aysan ogoleen inay gabadheedii ay tahay gabadh weynaato tagto tallaabsatoy oo la rabo inay mas-uuliyadda gurigeeda ay u madax banaanaato waxaasaa keenaya oo aruuray in maaragtay guryihii soomaaliyeed markay burburaan kadib aabayaashii iyo hoyooyinkii aysan isla keenaynin inay isla fiirsadaan danta oo caruurta yacni aabe ogolaanaya ma jirto ilmahan keliya maalintuu ballan leeyahay imaaw inta kalena wixii aniga aan rabo dhanaan maaragtay aan ku sameynaa aabooyin loo ogoleynaa jiro habkay ilmahooda u labisanayeen inay go-aan ka gaaraan oo hay-adii ay leedahay gabdhaha duq ha iiga dhigin gabdhaha naago waaweyn ha iiga dhigina iga daa maaragtay dharkan yar yaraan aan u raba meesha aabihii u dhahaa ilmahan jaakooyinkan waaweyn aan u gadno dharkan waaweyn aan u gadno uma gadeeno haye go-aanku ma laha habka ilmihiisi u labisan lahaayeen go-aanku ma laha habka ilmihiisi maaragtay ay wax u baran lahaayeen go-aan uma laha guryo uusan ilmihiisa u rabin inay aadaan haddii hooyada ay aadayso kale inuu ka reebo ma ahan go-aanka keliya iyo maaragtay mas-uuliyadda mas-uuliyad lama yiraaha keliya maaragtay lacag muu keeno ama xafladda muu kasoo qayb galo marka insha allah waxyaaba fara badana walaalayaal qaldan gabdhihii iyo wiilashii markay kala tagaan kadib arrimihii waxay isku bedelaan qabiil oo iskuma bedelayiin laba qofoodoo kala tagta keliya waxay isku bedelaysaa walba ciddaas lagama guursa garin cid laga guursada ma aheen qabiil xunay ahaayeen taasoo dhan hadhow waxay keenaysaa saameyn xoogan oo qofkii mentalkiisii maaragtay in uusan qofkan kaleento iyo macal ilmaha u haya waxaa la dhahaa war isla tuur qiiq iyo qorigiisa waa laisla tuuraa naag kaloo yar oo maaragta mid yaroo bucbuc ah ayaan kuu raadinaa oo kaali aragaho taasoo dhan aad ku iloodin hooyadii qarasha isgelinaya wiilka dhashay naag kaloo yaray u raadinaysaa si naagtan ugu iloobo maaragtay hooshaasoo dhan looga kala tago meesha gabadhii dadkeedii ay riixaynay dhahayeen dhabankaadaa dhalaalaayo qabiil laga guursado awalba ma aheen anagaa awalba ku siranay nacaskaas iyo macal meeshuu kasoo jeedo waxaad samaynaysaa maaragtay gabadhan caddaanka ah hooyadeedii aabaheed baaday ka madax banaantahay qabiilna maba garanayiin iyo dad kale iyo asxaabii cid soo faragishanaysana ma jirto marka walaalayaal arrinta maaragtay aabayaasha soomaaliyeed inaysan ballamaha iyo maaragtay meelaha ilmahooda danahooda lagu gaara aysan kasoo qaybgalaynin koo waxaa ka ah in maaragtay inta aan soo sheego idil oo lagu daray in hoyooyin fara badan mas-uuliyadda ay ka qaataan maaragtay aabaha qof mas-uuliyad laga qaadayna kuma qasbana inuu 24 saac uu daba ordo okay aakhira la warsanaa ikanaa la warsanaa soo maanaha aakhira waxaa la warsanaa aa lagu warsanaa qofkaa mas-uulka haddiiba aad mas-uul ka ahayn oo mas-uuliyadoodii laguu diiday
أما بالغدها أيه ما بيجي دليل بدورة ونين كلا أنت على شلي وانقري أما الغدها أيه ما عرفتي هذه هاي إيرال تهاي أو بالمعروف كل وكلا تجا أكسونته والله هو حلابة مجرو تاني من سنة هاي واتاس مرك إن شاء الله وإن سلامة إن والله هيجا channel كا دقائق دحشيدة أنت سأقول تلقي ما عرفتي مقالك إنه إذا كله وذا جمانته إن وقت في عن إنسو جاري دونا أو صباح لما إنسو دوبويا ندامة عن قبل قاضي إن ولا ليه إلسو ذاك شلي إن كسو هاد اللي دونه إن جور والبو ولا ليه الصبر هي معركتي كو دين وكده قيني هاي جوري هم ركوا كوبات إن شيطان كلا جنا أو دين معركتي إن لسكو جور سدو كتبنا جوري دين لكو دقة كتبنا ده كم معركت صوف رجشنا عيا ولا بدأ قوس أو ويلك أو كده شيء ويلك إديس يقبل إديس معركت لا بدأ قوس ده كان إس جور سدي إيه معدن إن جوري أي نبت جليان أو جورجان جوري مدح بنان وكلا دمبين وتطشي يعني وياله مدح بناني أي تعلو ناقع قاركود نينكو ذو حكولة شاكستاني ولا لهو جيان هل سواي وما عرفت نينك أسرها لك أنه قنيني ناقع فربنا مبذرين وياه لعقت ما عطنا هذي وبابي إناي نينك عن مركة وحا صورنا أسو أركاي مركة اللي اسكو دعو بوق إقيلة إي دقال على وكلا تنها دقال كاس أسكا هاو حقلالنا مركة إنا دبل إسوسو حسوسانين هذي قربها لسي جوغان ويبا كسي دران تحي أفريكا دادك جوغا إيغان دباعتك على هيسة طوء guriye isla degayeen musboosa ma aragtay ay waalidiinta ay heestaan wiilkooda waxay leeyihiin wariya soo dejinaagtay ma aragtay in caruurta halkaan qol halkaan ka banaan jikada dhinacaanay ma aragtay wax uga karsan kartaa way guri kale inta aad u deganaaneysa hooyo waxaan rabaa inaan indhaha kuugu heesto caruurta aad tashin indhaha aan ku heesto nin afartan jir ay cilada hooyo indhaha kuugu heestaan rabaa naagtii ma aragtay la qabay meeshii waxba kama ah taas waxay keenaysa marka inay ilmihii iyo ilmihi waalidku waxa ay qodad la iskula koro lisna oo lis ariiriyo marka nasriin su'aash aan soo marsatay oo aad riwaay ma aragtay ninkaas cadaanka ahee bila diinka oo u gartay inuu ilmihiisa mas'uuliyadooda iyo tashwada tashiga iyo arrimaha masiirkooda uu kasoo qayb galay ayagoo kala tagay kadib nimanka Soomaaliyeed ay isagu ogoleen waxaan aan soo sheego idil ayaa ma aragtay gun iyo gunaanad u ah oo asal iyo salibaar u ah hadii guriga wallahi hal lagu fiiriyo warkaygan inuu duubmo waxaan rabaa dad fara badan uu gaaro oo waliba anoo nool yaano dhintiba la daawado wallahi magaca ilaahay soomaan haa hadii guriga la siiyo labada qofoodo isqabto madax banaani oo labadooda laga dhaxbaxo si wanaagsan ku dhaqmayeen gurigaas sharaf iyo wanaag lagu dhaqana hadii ay kala tagaan dad waligood kala go'ma noqonayeen ilmowadan way wada fiirsanayeen laakiin gacna gacneynta oo guriga walaala socoto eeda socoto abtiya socdo adeera socdo yacni soo booqda gurigii haniga isuma laakiin gacna gacneynta walaalaha oo maartay guriyaha laho oo dadka kale ee guriyooda faragishana waxa soo idil way wax baabiinaayo oo maartay keenayo way badbaadayeen gurigii Soomaaliyeed haddii arrinkan aan sheegayo dhinac lagu soo wada jeesto oo maamulkii loo madax banaayo gabadha cadaanka wiilka cadaanka dad madax banaan way 18 jir madax banaanidooda ay ku qaateen meesha wiilka 30 jirka 40 jirka Soomaaliga ah hooyadiis ay daba socoto gabadhi hooyadeed ay daba socoto kaba gabadhii gunaanadkii qof walba doonaay ma aragtay in gurigiisa xasilooni iyo deganaasho u yeesho walaalayaal diinta islaamka aan guriyaha aan ku dhaqano koow lacag iyo biil iyo waxas waa wax maadi ah waa wax laga bixi karo oo wax waa la wada shaqeysan karo nolosha maray istaageysa inta koobaad xal isu sabro sabarkaas asaga ah ayaa wuxuu dhalina ma aragtay inuu wanaag iyo qurxooni ay ka dhalato hal isu naxariisto oo ilaahay mugada iyo naxariis uu noo dardaarmay sidoo kale akhlaaq yaani akhlaaqda aadi waqti qaadanaysa qof walba markii la isku dhaco afkiisa wixii uu rabo haduu kasoo bixiyo hadhow waxay noqonaysaa uu ku taal xataa keenayso oo walba akhlaaq iyo mas'uuliyad gurgaanaydu kuma nooleen hadii aan ka tagana waa iiga sahlan tahay waa iiga fudud tahay waxyaabaha keenaya waa markii la sii kala jeesto inaanan diskusoon noqonaynin dhaqan xumada aaday halis u tahay u wanaagsanayn sidoo kale xuquuqa waqti walba la sheegaa xuquuqda intaanan xuquuqda la gaarin koo hore dhaqanka hadii la wanaajiyo xuquuqdan eeda iska imaaneyso احترام لو باهن يهي آدو مهم يهي ما عرفتي وضا هذا وعلى سكو دعا أفي إلكا إسقوم هاي وإزدقال هاي إن لو وضا هذا لو لغا مناقش وضا نتيجة دا وحان بعي إني سان مركا لسوانو نقولين تنازل إنو يمادو أفيس إنو يمادو وما عرفتي أرنتي أي سان أكرنان إنو إلان أرنتا دي لابدين إيدي كان حيث خفك أفيس إنو قاتو يسهلنت لكن مركا اللي سكو دعا صناي هدو مغالة دا يددك أن ولبا داقي والد يوالالي إتكستو وحواي dadkaas hadan intu soo raali gareynay u dhahay haye afiska miska qaata haye maxaan sameeyaa afiska miska qaata taas aad ma aragtay in u sii akirinayso qofkii inuu san gurigiisa u tanaasulaynin afisna u qaadanayn laana ninkii saas ku yaalaya ninkii afkiisa waxa ka soo bixeena
أعوذ بالله كاس ما تقادني لأن قفك مركو كل فيس أها بيحي كده حد معي ولا علي إيجار على نقو حدي إماتو أما ولا له إيجار على نقو يعني حناقة إيجا كان أفسا إمانا تنازل إمانا مركا إن شاء الله حل إسقدري وقدرينتا يعني آدم هي متى هل قف كلي أنا قدرينتا معنى لبدا قفوات بو إن إسقدريو ما عركتين أن لك للدالم وحل إسلو وضو لإسو لمريو لإسو سبرو التاسان المقال كي أقتلقلي إن ما عركتين كسو قبل قبيو وإن سلاما ولا هيغا جنالكا دقاق الدحشيدة هدي أي نقطة ما عركت إسما دانتو يا رشيد هدو دباتتانا ما عركت لو دنبينا والله دبديه المفر أبدانا لو أرورصدي هد وحير كوروح أركاي موقال نوروي المو ببليك ما عركت جدتك ده حديث لو جيدنا بوليسك إقادنا إين إلا يوم دا إسلامك أهو صوماليات الله حفديو طاليا دباد ماشي جوغان إن شاء الله مسوليد أنو أقولانو أبياشا ويو يمكن هلي مادين إن دا عادي أي نقطة قف مركو مسولي هاي تد أدعى وإن يمشى جوجان هدي معرفته هذي إن دا عادي أي دعيس مسولي دي أبيه للصارى إلمي أي أركان والإسكو دا بفعلة وحلاما أنا مجبتو إنت عاس إياه نبت قليه وحل كل جاني إياه كنولو نولش أدوني سيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برحب بشدنا معرفتي فاكي هلو مي مادو وحقبت يوح سمين يمعرف قفل بينو وحسو قد بينكر وحسو قد بيوا أنا باشار لإمالا سبسكرايب نوينا قادة قلنك غير كاد دافتي غاية سلامي.